madaxweynaha jubalnd axmed maxamed axmed madoobe ayaa goob fagaara kaga dhawaaqay in ay mamnuuc tahay gaadiidka tirada badan ee galbiska lagu sameeyo xilliyada arooska oo marka ay magaalada marayaan hakad galiyo isku socodka gaadiidka iyo kan dadweynaha magaalada Kismaayo. wuxuuna madaxweynuhu sheegay in gaadiidkaasi ay lid ku yihiin ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana ulaamaha ammaanka ee maamul goboleedka Jubaland ku amray inay tilaabo ka qaadaan ciddii adeegsato wax ka badan 2 baabuur xilliyada arooska, isagoo sii raaciyay in la xiro 2 ruux ee is aroosayso iyo waliba waalidiintooda. waa mamnuuc qofku aroos haduu galayo baabuurka uu islaanta ku qaadanayo iyo hal gaari oo daba socda ka badan looma ogola. hay'adaha amniguna ha qaateen arooska 100 baabuur la isdaba gelinayo inaan la qaadan karin, ee waliba xilliga salaada maqrib lagu aadinayo ee xabadaha laga ridayo. hadda ka hor waan xidhnay gabadha iyo wiilka arooska ahaaba, hadda waxay noqon sodohda iyo soddonkan in lagu soo daro labada dhinac haddii ay xabada dhacaan ama qaabka loo dhamo sodoha xidhina sodohda oo la xidhina waxba kuma yaala waad garanaysa iyo soddonki iyo wiilka xaggiisa labada ka soo jeeda labada xaggiisa gabadha weeyana noqon. hadalka madaxweynaha Jubaland axmed madoobe ee ku aadan dhinaca aroosyada ayaa imaanayo xilli qabanqaabada hore ee aroosyada ay ku ballamaan caruuska iyo caruusada in gaadiid badan lagu galbiyo, taas oo xilliyada qaar ay isugu faanaan dumarka la aroosay iyo waliba kuwa aroos jooga. maxamed khaasim cali waxar TV caalamiga Star magaalada Kismaayo.